sanadin maanta waxaa booqasho rasmi ah wadanka Itoobiya magaalada Addis Ababa joogay Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuuna la kulmay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya mudane Dr. Abiy Ahmed labada Ra'iisul Wasaare waxay ka sheekaysteen guud ahaan iskaashiga labada wadan u dhaxeeya Soomaaliya waa dal daris ah jaar ah shacab wada jira aad u wada wadaaga oo taariikh badan oo soo dhaxeeyay mustaqbal weyn oo wax wada qabsina u dhaxeeyaan madaxweyne farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Abiyna booqashadii Muqdisho markuu kadib xiriirka labada wadan aad iyo aad baa loo sii xoojiyay korba loo qaaday si istaraatiijik ah ayaa loo wada shaqeynaya gaar ahaan ammaanka guud ahaan geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashadeen iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta iskaashiga sidii loo xoojin lahaa ay ka wada tashadeen Ra'iisul Wasaaruhuna wuxuu soo tusay mashaariic kala duwan dal ahaan aan wadno gaar ahaan magaalada Addis Ababa laga wado iyo soo tusay run ahaantii labada dhinac sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen iyo ammaanka iyo nabadgelyada iskaashiga gobolka geeska Afrika oo dhanba taasi waxaa si dheer cudurkan dhawaan dilaacay oo adduunka dhibaato ku ah dadaalka Itoobiya laga wado iyo dalka Soomaaliya wado fikrad dhaafsadeen in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaa fikir isweydaarsadeen taasna la sii xoojin doono dhammaan madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dalka geeska Afrika oo dhan la gaarsiin doono waa masantiin